halkaan naga daawanaysaan waa channelkeena cusub Somali Comedy Show waxyaabaha aan mar walba aad ku maqli doontaan kamida in aan farxad gelino ka qoslino mar walba waxyaabaha marka ugu wanaagsan social media haysta in aan idin soo bandhigno subscribe ka like comedy waa xaqiina qodobada idinku weynana waxaa kamid ah waxyaabaha naga qosliyo waxaa kamid ah mar laga weydiiyey mudane Sambaloolshe barnaamij doorashooyin ku saabsan xamdigii wareysanaysay su-aashii oday qaabkii loo weydiiyey maayaane madaxweynihii dhammaa Hirshabelle iskaga galgashay qodobka labaad idiin hayno barnaamijkan idinku soo bandhigayno waxaa kamid ah xaflad shalay magaalada Muqdisho ka dhacday qof bini'aadan ay ka maqleen lagu casuumay Xasan Toob Ismaaciil Xaaji rihaanada Muqdisho iyo saygeeda waa mudane Ismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka xafladda waxaa qabsanayay oo xaflad madaxweyne isku soo sharaxayay ninka la yiraahdo Mustafa Dhuxul isku soo noqod wanaagsan qodobka ugu horeeya barnaamijka sida hore idinku sheegay waxa waaye ninka la yiraahdo Sambaloolshe oo si walba su'aal loo weydiiyey su'aal mar laga weydiiyey ahayd arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya bal nala daawada sida uu jawaabay iyo sida uu u bahdilay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waa runtaa sidaad sheegtay dalku jawi doorasho ayuu galay waa runtaa qof kasto meeshaas imaanaya waxa muhiim ah kalsoonida shacabka inuu haysto laba wax heshiis lagu yahay waa in loo dhiibto qolo gooniyo wax qasba kartaa meesha ma jirto madaxweynaha hadda Waare oo kaleeto waxa la yiri ay sheeg waa nin oo argagixis haysato waa nin sida la socota jiis ah lugtu jiray ama ugu tan kala horta cali guulaaw nin la yiraahdo iyo Sheekh Ismaan la yiraahdo geed ku xirtay faad tar iyo argagixisin lagu hayo waxa la yiri qofku markuu sakaraad yahay shaydaanka biyo la soo abadan oo la biyo sida shaydaanka la ag fadhiyo cali guulaaw iyo nimanka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga hayaan nin tar ku jiro xoreyn u baahan waa maxaan ku dhahaa dabcan asaguna hadii maamulka meesha jooga oday uu ka yahay madax uu ka yahay sida aad nala daawateen mudane Sambaloolshe su'aasha la weydiiyey iyo sida uu jawaabay waa kaafi kala duwan Sambaloolshe waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aal ma su'aasha la weydiiyay Maxamed Cabdi Waare lugtiisa iyo qaabka gurigiisa ku aaday mase waxaa laga weydiiyey su'aal ku saabsan arrimaha ka jiro doorashooyinka iyo Hirshabelle iyo muranadan siyaasadeed ee hadda maamulka ka soo ifbaxay qodobka labaad barnaamijka idinku soo gudbinayna waxaa kamid ah mar su'aal laga weydiiyey mudane Sambaloolshe Soomaaliya yaa doonaysaa in uu madaxweyne ka noqdo ma qof ma qabiil bal inala daawada sida uu ku jiro lacala tartankan aad ka qayb gasho kursigan madaxtinimada ee Hirshabelle sidaad hore u sheegtayba inaad musharax tahay hadii aad ku guuleysato horta ko Hirshabelle isma ogola waa soo golaysiin doona ko maamulkoodu salka dhulka uma yaale salkan dhulku u digi doona ilaahay shabaab waa ka xoreyn doona hadii la yiraahdo marka wadanka la yiraahdo dhaqaalaha wadanka meel fiican ku lahan jira xagga wax soo saarka beeraha xoolaha kalluumaysiga iyo warshadaha hadii ilaahay yiraahdo sidoodii ayaan ku soo celin doona waana nasiib darro maanta meesha ugu xoosaysa wadankeena ku jiraan waana meel istiraatiiji waxaan ballan qaadi doonaa haddaan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne ku dhashay Hirshabelle ama Hiiraan ha ku dhasho ama ha ku dhasho Shabeellada Dhexe inaan keeno oon mataanayaan keena oo ka shaqeysat ma ka shaqeynayo waa bas asila haddaan keeno waa madaxweyne Hirshabelle ku dhashaan keena aniga madaxweyne Soomaaliya noqdo waa mataanaynay marka haddaan keeni waayo adcaf iimaanku wuxuu yahay madaxweynaha wiya oo aan daba dhili fahdi farmaajo ahna keena waa nala daawateen labadii video idin soo bandhigay mudane Sambaloolshe su'aasha meesha taala ayaa waxaa markii aad rabto in aad wadan maamusho ma in nin qabiili ahaataa mise in aad ahaato nin qaran haddii aad tahay nin qaran ka fogow qabiil haddii aad tahay nin qabiilna naga joog xaafadihiina iyo maamuladiina iyo meelaha aad ka talsaan
mar laga weydiiyey su-aal baa waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Sambaloolshe Soomaaliya han ma ka leedahay siyaasadeed wuxuu ku jawaabay haa waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Hirshabelle nin u taagan macnaha xilka musharaxa madaxweynaha Hirshabelle su-aashii wuxuu ku sii darsaday haddana waxaanan keenayaa madaxweyne qaran ee ka soo jeeda maamulka Hirshabelle marada waxaad baraanki miya ma annaga nagu cayaaraysaa qaran wax laga weydiiyey waxaad nala aadaysaa maamul goboleed qarankii wax laga weydiiyey waxaad leedahay madaxweynaha maamul goboleedka naqanaya waa nagala tagta haddana waxaad leedahay madaxweyne anoo madaxweyne maamul goboleed ayaa waxaan keenayaa ninka ani xukumi lahaa oo adiga maa naqadsada jaaniskaa dhanhays maxaa noo wareerinaysa